islam markii uu madaxiisa dhacay fiiri ilqoorku ka fiirina wuu sii fiirina ninkan inuu dhacay uu arkay wuu ka gudbay gabadha waxay ku aadan tahay koofanaha gaarigan marxuumad leelo waa kaasa marxuumkii toos ku fadhiyay hadda wuu foorarsaday wuu caafimaad qabay jaamkiisaas uu iskaga jiray wuxuu suganayay wadadaas markay furanto inuu baxo qofa u saarna waa kana mudane gudoomiye garsoorayaal eedeysana maxamuud baasto waa ninkaas hadda imaamada guduudan wata ee gaariga kor ka furaya waa kaas eedeysanaha xabadiisa ay ku dhinteen labada marxuum waa eedeysanahaas hadda gaariga ka soo baxay ee imaamada guduudan wata eedeysanaha labaad ee buule uu ka cag dambeyn doonaa wuxuuna u soo dhiibi doonaa qoriga eedeysanaha koowaad iyo qorigiisa ayuu si wada jir ugu soo dhiibaa maadaama gaarigan yahay gawaarida nooca gaashaaman aad uu dheer yahay dhararkiisa weyn yahay aan ku soconno waa kana waa soo degay ciidanka maxkamadda hor keenay oo qaarkoodna ay gaarigan saarnaayeen kuwa kalena oo kuwana goobtii shaqada ay ka hayeen baabuurka boorsooyinkii ee baarayeen siduu sheegay maragii labaad boorsooyinkii ee baarayeen ku mashquulsan yihiin waxa sidoo kale albaabka hadda soo furay gaariga labaad maragii koowaad maxkamadda hor keenay oo ah dareewalka gaariga labaad oo maxkamaddan aan hor keenay oo marka falku dhacay labadan nin dhinacooda socon doono gaarigu aad u dheer yahay hadda waa kaas taayirku ku istaaga dhulku istaaga eedeysana buule kor markuu qorigu uga soo baxay wuxuu soo bixinayaa labada qori ee asaga eedeysanaha kale wuxuu u dhiibayaa qorigiisa kadib haddana qoriga asaga uu lahaa uu dhiibaa soo asagana uga soo dego dhararka dheer ee gaariga awgeed waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh si fiican ila fiiriso halahan maxkamadda waxaan rabaa inay ila fiiriso marka koowaad eedeysanahan buule gaariga koofanihiisa markuu maraayo ayuu xabadda ridi doonaa wuxuuna sameynayaa xabadda dhulkana kuma aadinayo masaafo oo asaga oo hooseysa kuma aadinayo balse wuxuu u jeedinayaa kor taasoo ahayd ujeeddadu ku lahaa oo eeddaan ku soo eedeynay oo cabsi gelin inuu jidka ku furo halka eedeysanaha labaad aan rabo maxkamadda isagana inay ila fiiriso wuu raacin doonaa qoriga markuu raaciyo jiha uu ku aadan masaafadiisaas oo aan korna ahayn hoosna ahayn dhulka fiirinayn ayay xabadiisu u dhici doontaa taasoo isaga dhex bixi doonta labada marxuum allah u naxariistee maxkamaddu ay la fiirsato eedeysana buule waa soo degay wuxuu ka qaadanayaa qorigiisa wuu u dhiibay wuu raacsanaa eedeysanaha kale waa kana kor u riday xabadii waa kaas isla daqiiqadda uu riday wuu dhacay waxaan rabaa maadaama ay aad u degdeg badan tahay inaan slow motion meeshaas aan saaro oo tartiib aan socodsiiyo si ay maxkamadda ila fahanto waxaan speedka ayaan yareyn doonaa